iyadoo ay dawladdu taa ka duulayso waxay miisaaniyadda qaranka ka qorshaysay $2 million oo hordhaca. Guddiga abaaraha heer qaran ee xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadlay halka ay marayso abaaraha ka jira gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland. Guddiga ayaa shaaciyay in $2 million ay ugu deeqeen dadka abaaruhu saameeyeen, taasoo la gaadhsiin doono cunto, biyo iyo sidoo kale daawooyin. Maanta oo ay tahay 24 bishii 8-aad 2022, waxaa halkan aanu idinku yeedhnay haddaad tihiin saxaafaddii qaranka, annagoo ah guddidii gurmadka abaaraha qaranka ee uu hoggaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnihii kaleba, sidaanu ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda caalamkaba warbixin uga siino xaaladda abaarta ee dalku halka ay marayso. Sidaa uu sheegay Faysal, 4 xilli oo aynu soo dhaafnay roobabkii aynu heli jirnay, dhulka mararka qaarna waaba la waayey, mararka qaarna way yaraadeen. Waa 2 gu iyo 2 dayrood oo isku xiga. Marka muddo dheer arrintaasoo kale oo sanawaadad inamay soo marin, Jamhuuriyadda Soomaaliland may soo marin in 4 xilli roobaada isku xiga la waayo ama ay yaraadaan. Marka waa garan kartaan dhibka iyo dhibaatada ay keenayso. Sanadkan horaantiisii iyo sanadkii hore dabeeqadiisii baa ogeedeen in lagu jiray gurmad raashin qaybin iyo biyo dhaamis iyo abaar aad u kulul, iyadoo xaaladii lagu jiro ay meel halisa maraysa baa gugii soo galay. Gugiina sidii la filayay muu noqon, dhulka xooggiisana maba helinba roobku, meelo yaryar bay heleen. Abaartii sidii bay u jirtay usii xoogaysatay. Iminkana waxaa lagu jiraa xagaa, oo waa ogtihiin xagaaguna waa abaar. Ilaa iyo bisha 9-aad aakhirkeeda ilaa bisha 10-aad biyaha dayrta la fili maayo, inkastoo meelahan galbeedka meelo ka mida uu roobab ka da-een, haddana wax abaarta 4 xilli gaadhay ee 2 sannadood isku soo gaadhay wax ka taraya maaha. Sidaa awadeed, qodobka koowaad waxa weeyaan in ummadda aan u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dee waa garanka samana dii roob la waayo dee biyo la-aan baa ku xigta, oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo 2 bilood u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga hawsii badnaadaane iyo weliba nafaqo darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa. Sidaa awadeed, xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sidaa awadeed, waxaan u baahanahay ummadda reer Soomaaliland, culimmo, ganacsato, waayeel, shacab, marka hore inay ogaadaan in xaaladda culus aynu ku jirno, mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaaran la sameeyo oo ay ugu horeyso dadkii iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsata lahaa cid walba lahaa, inay dee waxay waxtar ahayd dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Dowladdu waxyaabo dee ay intaaba qabanaysay oo ku howlanayd way jiraan. Dhinaca xoolaha oo dhimanaya, maalin dhaweyd soo ilaa wiigan 2,350 tiim oo dhakhaatiir caafimaadaba dalka odhan loo kala diray sidii xoolaha usoo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan, waana ku maqan yihiin weli. Biyaha waxaa sidaa idaacadaha kala socoteen ceelal badan oo degdeg u ah emergency baa la qoday, oo goobaha abaartu kusoo noqonaysa laga qoday, qaar kalena way qorsheysan yihiin. Xagga caafimaadka, iyaguna waxay direen tiimo caafimaad oo daraasad soo sameeya goobaha miyigana taga. Waxaa
ugu weyn ee hadda baahida ugu weyn ee taagan ee degdeg ah ee waxa soo dhimiyay baahida degdeg ah waxa ugu muhiimsan ee ma taagan waxa in dadkii raashin la gaaro oo wixii aynu hayno imika aynu bilowno si dadkii ugu qayb lahayn iyadoo ay dawladdu taa ka duuliso waxay miisaaniyadda qaranka qorsheysay 2 milyan oo dollar oo hordhac oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo waxaanu kaloo imika ka soo baxnay shir weyn oo aanu ugu yeernay hay'adaha caalamiga ah oo iyagana aanu horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii in degdeg gurmad loola soo gaadho annaguna imika aanu si 2 saacadood halka ku doodaynay si gurmadka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey 2 milyan ee dawladdu bixinaysa waa hordhac intaa kuma dhammaan doonto haddii la ka dhigo shaqaday qabanaysaana 2 milyan oo qoro maaha ceelasha la qodayo ee arkaysaan miisaaniyadda qaranka laga qodayay qaar badan oo ka mid ah xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii shaqaalihii dawladda weeye shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka waxaas dhan miisaaniyadda dawladdana waa laga bixinayaa iskaashi kale ee dawladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya taas waa tii dawladda waxaa loo baahan yahay marka dadka ganacsatada ah iyo ummadda reer Soomaalilandba dabad iyo guda meel ay joogaanba inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaarta ay haysay reer Soomaaliland meel walba jooga iyagoo dowlad iyo shicib iyo adduunba aynu iskaashanayno gabcaha isqabsanayno taas waa taa haddii bisha ilaa iyo 2 bilood soo socda ilaa abaar kulul oo way sii kululaanaysaa sida la qiyaasayo waxaynu ilaahay ka baryaynaa ilaahay abaartii naga jabiyo waxaynu ilaahay ka baryaynaa in dhibka uu dadkeena ka dulqaado waxaynu markaa diwaana ducaysanaynaa culimmaduna haynoo ducayso masaajidaha laga duceeyo waxaa la akhri jiray marka masaajidada la tago qunuud baa la akhri jiray oo marka ay nawaasishayo dhibaatooyinku yimaadaan culimmadu qunuud bay akhri jireen ay ilaahay ku baryayaan salaad walba qunuuddiina ha la soo celiyo khudbada masaajidku ha bilaabaan masaajidada qaar badan badan siyaasad baaba lagaga hadlaayo siyaasadda intaa halkan inoo yar dhigtaan siyaasadda dad kale ka hadli dooneen ducada iyo ilaahay bariga iyo dhibka taagan dadka sidii ilaahay uga fududayn lahaa ha looga duceeyo marka intaasaan ku soo koobayaa dhibaatadaa jirta inaan idin dareensiino qorshaha dawladduna uu kaa yahay degdegna uu bilaabmayo raashinkii ugu horreeyeyna si dhaqsaa loo kala diri doono haddii la ka dhigo xamse xayd wararka laantaafka soomaaliga c b a t v hargeysa